أيها الإخوة، دمان دتك كسو قيب جلي، إيو مرت الشرف تا كلا دوان، إيو مشرحة وحوية هنعوى أي نماشن سوون مد، وحن كل سلام يا سلام تسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام تأكدي، لو رقضب أو كوكوان أم بانا باينا سوچي ديو، مدام أو وحوية لگی آبوا این عدد کلا دوون ای حاضر دوونه حاضر کنن این لصق و با ای کوفیعی داد کن استیو فهم و حالا گه دایو امضا ن وقتی لوو بی خامی قدر کوکوباد و انکه دایو مدرشن عاولی سویمید و حاوی امضا سومالیت ملک استوی چوکتو نداوانه سهدا کوهد چوگه یا کو و حاوی مکان و دافع دون کنگ داون دوونه إنه وجدان من نمط أمضى الصوماليات يقيمها إلى ذا، وأنا قدر بكل شيء توم أمضى إنه أمضى كنا قاكرته، أمضىها دون كثير أوردنا أيوار كنا قذين، وأنا قدر بكل شيء عمرك أمضى إنه ويدي لبعت هذا دركتين وحاوين وراء، وعن سكارة وحاوي يهان قتل ما ميا، رجع مسؤولين تاء، أما حد مسؤولية دهية، أما حد الربع إنه مسؤولية دكابتن قدر بدل لوجا بعيا. نیکو مرکو ربو اینو سررحه، آمده و حاویان و ربو اینو مسئول نقضه، سید ولال که نوکل علی، و حالا گر ربو قضب با، گارا اینو کسیف و روح عزگر، و حالا حقیقه، این بدن آمده حتما انت سومالیه ده، این است قضب دار کسیف است نه، و انت که انتی، آمده اینو این استی رتی و حاویان شیده هی معصره. عيسى استجد بوريته. هرت الروح وانت أوسن سوء استاجن مسرحة أوسن سوء صار رحين مسؤولية وحال لجاري الربائن وأسوء إسقيم أيوه. ولذلك علماء الوحي إذا أن رحم الله من علم قدر نفسه وح مظن روح ينسي قانه. أريه مختار هذا دان ساقولين وح عن كهضاي وح عن كهدين عن كلا جرنين المشكلة دو. سوماليدا بدن که دنوا ساس استعداد بتیان هست. و حالا گر ربع و حالا ایجاد دو المستقیه. مستقیه معنی دو محیه هی و روح و حاشیه هی داد که حاشیه گیو و حصور تجلال الله چیگانه اینو یه هی و حنا و تحقیتی دوان. داد مرکه داد که سر راهی سو آتی را داد کنن سامین ایا حقی که بحثی دون کردم بچه نکرده گیا سومالیان مانی کردن بذار کرده گیا وحینا و حبونو کثیرن. ومدنا ودقيني سأعطينا وسبقيني سأعطينا مصداقية الوعود ولذلك ربي سبحانه وتعالى وحوليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وحاد أذر ديسو أما أطلبت إن أتقبت وإن أتحقيت شنكرت قضب كلا بعض وكلا وننك مسؤول كاللوغة باعي يا وحوي ومدنا إن بدل ما أنت إلوسك رئيسي الأمانة وحا أمد وحانتي ذا ذا iyo ummada waxa ay ku dhiibayso inaad wax xafido wadu ila wana qodob muhiim ah wana qodobka uu gartay ninkii la oran jiray ifriid oo shayaadinta ninkii ugu madaxadka ifriidka aad maqasheen oo shayaadintu xataa ay ka ashaateen baa qodobkaas laanti inaysan nolol suuroobayn gartay laakiin Soomaali madaxdeedu waa garan waayay bal mushkilada meesha taala in sheegay Nabi Suleyman مركي بلقيس الجبردي اللي أورين شري وياهمن حكومة شرتي حالة ده دي وسوء قاعدي الله صو اكتشافي أو هدود كي وسوء شيء قصة دي ده رأي القرآن كوكش كي أيه واحد وريه عرش كده يجا سوق هذا إيه كان وحكومة قيسين شري النبي سليمان وإلهي سبحانه وتعالى وسوء كري شياطين بكم ده عفريت بسوء بده وحيري أنا آتيك قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي آمين ماشي أنا وصل على هالكاسوي أنا كين يبوري لبس فوق مركز شركتي ننقوي أوساق هذا كرئي وياهي إسلام مركز أنا أمانة أو حاوي أصلا وحبك هذا إني عرش قاسي ما دام والذهب كسم اسمع لكن الصومالي ما عنده ذهب ملولي بكرة ذهب يسكر عافيه كرسي قال لهم باي صرد عيان كوي ما له شيء كنا إيمان والباب ذهب ذي لولي بلا معه ما نس ماشي أنا قال لهم أو حبك أولين إيمان والباب حاوي سكر عيان مرك الروح إنه يا روح آمنة تصالها كله
gabadhii uu waxa weeye ama gabdhihii labadii gabdhood oo quraanku uu ka sheekeeyay oo nabi muuse uu ariga iyo xoolaha uu waraabiyey aabbaheed markay u timid maxay tiri qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin labadii sife ee uu sheegtay cifriid ba iyaduna ku sifaysay waxay tiri ninkaasi waa nin waxa weeyaan wax lagu aamini karo waana nin qawiya mushkilada ummaddeenna maanta haysata waxa weeyahan nin kasta oo waxa weeyahan loo dhiibo laba sagaarood oon geesta lahayn haddii loo dhiibo mid buu ku soo qureecanaya adiga kalena waxa weeye u dhumanaya insha allah markaana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda gobolkaani ohio xasan cali cumar xasan dheere guddoomiye ku soo dhowow si wax xalfadeenna si toosan loogu furaasado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم خيارتو ومهد سنتهي مركب وقوه الرئيسة وحانو ما نقيا إلهي ووين أو سوكا يكيني أو نبدا نسيي يعافمات كأن ماشان عاو كون نميد بانو حمد نغينا مركب لباد وحانو ما نقيا داتك دالين رداها يداتك سوماليات أو نوسي وابابلي أو نينفايد غيري مدى سدحاد وحان ليهي انجينير علي مشرحة madaxweynaha Jubaland ku soo dhawow Columbus baan u leenahay ku soo dhawow waxaan aragu aaminsanahay maanta inay tahay guul u tahay Soomaali waynu ognahay dhibaynu soo marnay Soomaali soo martay dagaal baa la galay waa la kala tagay waxaa awal wax lagu raadsan jiray warlordism waxaa wax lagu raadsan jiray xoog laakiin maanta in si dowladnimo iyo xukun isbedelaya oo doorashada in maanta wax lagu helay horta waa Ilaahay mahadis weeye taas un Ilaahay baan ugu mahadnaqayna taasina waxay tusaysaa in waddankeena degay waxaan aaminsanahay anigu dadka Soomaalida meel u joogaba inuu u baahan yahay midnimo inuu u baahan yahay inuu u baahan yahay sida sheekhu sheegay dad aamina oo suga inta wax la karinayo waayahan waxaa jira inta wax la karinayo Soomaalida wax ma suugto ceerinka wax ku boobta afka ku cuntaa marka loo baahan yahay dad suga inay waxaa la karsamaan isla markaasna waxay helaan dad hanbeeya oo dadka wax u hanbeeya baa loo baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo runtii waxyaalaha aadka noogu shaqeyn waayo waxaa ka mid ah qabyaaladu ma shaqeynayso weligeedna ma shaqeynin waynu ognahay maanta dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaana wax hadda abuurmay maahan Soomaalidu waxay tiraahdaa civil war ba hadda abuurmay civil war hadda ma abuurmin haddaad ka soo bilowda Seyla Soomaaliya ilaa koonfurta ah degto reer reer la degan ma jiro magaalo kastoo la magacaabo waxaa leh Boorama reer Hebel baa degan Hargeysa reer Hebel baa degan Garoowe reer Hebel baa degan Gaalkacyo reer Hebel baa degan Gaalka saasaa u soconaysaa ilaa aad ku tagto Gaarisa reer Hebel baa degan macnaheedu waxa weeye waa tradition dhaqana oo qabiile ah oo salka ku haya kala qaybsanaan oo dadka Soomaaliyeed oo waxay la kala cabsanayaan aysan jirinin laakiin ay ku baarantahay cabsi iyo iyadoo oo runtii uu jiro aamin darro kale oo ama bay ha u ahaato dhaqaale xumo oo had iyo jeer waxaa jirta qofka Soomaaliga ahu markii uu meel madax ka noqdo ama sidiisaba nin madaxweyna nin hadduu la shaqeynayo waxaa la yiraahdaa waa guulwada waa lagu shubtay hadalkaasaas leedahay kii madaxan waxaa leedahay waxba u hada arrinkaas waxaa saldhigu ah faqriga saldhigu ah haddii qof walbaaba wax cuna haysto oo dheregsan yahay ma uusan dheen hebel baa wax cunay waxba la cunay bini'aadamka waxaan wax cun ma jirin wax cun waa la dhiman lahaa haddaan wax la cunin marka qof walbaa waxba cunaa sidaa daraaddeed in bini'aadamku aamino in noloshu tahay wax socda adduunkana aada ogaataan nin kasta wax walba ama milyan meel dhigo ama boqol dhigo ama waxaad inta dhigo waxaa hubaala adoo meyda in lagaa qaaday haddii gurigan caawa lagu siiyo sidaa daraaddeed inaynu fiirino aakhare inaynu fiirino kulligeen oo aan ogaano inaynu dhimanayno si aanu ogaano inaan dhimanayno waxaa saldhigu ah nolosha wanaagsan cadaaladda haddii cadaalad la helo oo meeshaas caawa cadaalad ka jirto oo caawa Jubaland cadaalad fiican ay ka jirto dadka jooga dhadhaab caawa laaban lahaayeen kulligood waa laaban lahaayeen waxayna ku laaban lahaayeen xeradaas bay ku laaban lahaayeen melihii aanu cadaalad xumaa ka jirta waxaan kaloo anigu aaminsanahay dadku inuu wada shaqeeyaa la aaminsan yahay hal qof keliga waxa ma qaban karo dadka oo dhan baa wax qaban kara sidaa daraaddeed haddii caawa nin la doorto la yidhaahdo hebel waa lagu sugayaa hebel waxa ma qaban karo waxaan waa wax wadajir ah oo dhaqan ah oo dadku u wada leeyahay sidaa daraaddeed ninkii la doorto oo caawa meeshaas Jubaland loo doorto
إن دت كل شقيه هدي أحمد إسلام لدورته أو سحة لغو دورته وإن لا شقيه ولا جرب استعجا ولا نساء قبل كل نساء هدي حسين لدورته أو عامد حوينا لقديقة وإن لا شقيه ولا جرب استعجا ولا دورته حقيقة سوتو حويان ولكن كما ترون وين نرشا نقف بين ادم كاو لحدا لا تضعت لا سدات بوغارا هدا ولكن دقال كوشرنو هدا ولكن سيس كوشرنو هدا نس امين وينو وهان نقول ان بالشباب بعد ودن كان والله نقا قادنا يا وهاوي ومسو يستاغين ان هذا الفربرون هل كيتشيريو هدف كي وهاوي ان اوكليا علي جامع ماذا هوينها مشرع مدحوين جبلان هذين وان سرقني او سفي عمان وود هادلي عاونا وود جوغنا مركا اد ياد بان سغر سو دوينيا مركا اري وحان ليه كولومبس كو سو دوو ددكنا و ددكاغي وا شعبكي هدي بريتو ما لاحظه من غنيسيد أو مسرع أو تهاي بلشنا خلق إياه قبل ما وضد كاجي مركا واحد ده كسور وينيا وبلشنا هذي وضد سوماليات كلاس عصاري ما يمليه وريره بلي وريره بلي إنه تاسم ما شقيني سو وهاوي ما كولومبوس وكولومبوس ده كشوجا سوماليات نوا سومالي أنا كفكر كاسام قبى إنا خلاص قرر قادة دولي مايو. ده سوماليات بعدش ده شوكتا ييجا كسور دوين ييجا أنا كسور حفلة دكوجي يبيت. حالين ييجا كورة شوكي. إنت أول كان في قطب. هو يرجع هو حيران شيرين. بفكوا كفكرة. لكن نك مركو كفوف. نبكى شيرا وهو يهدوك عوايو. هذو سك عادة كفيد وهم يجيلي هذو سك كيو وياه وهو يمجاري وهو يان مش هذا سعتي بدور دورش بده ما ملخاين عند الله كان قتيب بد ورديسا هدي الله يبو هدي أكو قولي ستة دوا بتكو قولي ستة كرفا الله قالوا هدي أدنو نكو بسود وينينا هديس هدي أكو قولي سوي. أنا كل واحد يفرط على مسكح ذي دي عقلي يهور سيدي يا. إن عقل جاكا يو علم جاكا يو أقانتي أدمش الله تكتير وكو دوني سي. إن أنا ذلك كلام لابن يدد كي أدي يجو حقو تكتير. شو بلان عاوه نينجو قولك بتشو. معايا لي شو بلان. وأصدق وبيه صدر سطعي وحدود كيتوبيه إذا صدر سطعي سومالي حد كده وداو وبي إعلان يوبي ويبير بورت بنغال ليجرا هذا سومالي داله يطول هذا روساي ليجرا وعصر حدود كسومالي كويلان دولو ويرا حاجة كتيران وعوي شبلان قرن جرب على نيجرا جرانا مر garane wal diicir gabal dhacay gadaashi garane mallo habeey laga macbo ya hasbiir inta jublaan illa goobway meesho kaga darbad taas waa taas tan labaad dawladda Soomaaliya calankeedii iyo magaceedii iyo ishaysidkeeda iyo umada Soomaaliyeed xidigtaas iyo calankaas ay isu ka nakeero wax goobal la yiraahdo iyo wax kreebel la yiraahdo anuu dhaqanka baanahay 18 ugaas baan ku abtirsada aabahay 1900 iyo 14 aabahay 1914 baa bar dheer lagu caleey masar jublaan taariikhdo dhan waa la ogyo ugaas maxamed سيدات يتوان وغاسر وقواب ترسدا بيش سدانا وعوه يباركا ما آهن قبيل قبيل يرهبل يمالاق يوغاس يوبر يسلطان يقرات سومالي وعوه لبط ما انفعض
goob kastana dhaqanku wuxuu yahay ugaaska joogo ama malaaqa joogo ama wawarka joogo ama garaadka joogo ummadda halkaas wada degan oo Soomaaliyeed ayuu ugaas u yahay xaq darro ugaasnimada iyo wawarka iyo malaaqa iyo waxaasoo dhan suldaanka iyo islaamka iyo ma anfacdo Soomaali ma anfacdo ummadda Jubbaland ummadda Jubbaland kolba dhib baa hayo Ali aniga aad baan naga weynaa awowgii iyo familka soo dhandhan waa aqaan aabihiina waa soo gaara taariikhda awowgii iyo abkowgiina waa soo gaara taariikhdeedana waa hayaa qoys mas-uul uu ka dhasho Ali ow Ali Jaamac Xuseen ow aniga ugaaskaa dhibaana Jubbaland waa wadanaa ani adiga Soomaalida xaq wax ugu qaybi hadaad heshto waa hukunkaad qabato Soomaalinimana deeqdo injineer Cali Jaamac sida ay muuqata ninkan waa nin aqoon yahane waa nin ay ka muuqata usluub runtii marna haysdhihin Caliow waa kula dardaarmayaa marna haysdhihin amaba shaki ha gelin musharaxnimada sababtoo ah fikradda iyo fikradda kugu dhalatay inaad musharax noqoto ama qiimo ku fadhido marka ugu horeysa horta talaabada ugu horeysa taasaa qiimo weyn ku fadhido meel haddii uu campaign ka jiro ama doorasho ay ka jirto nin kastaba oo isharaxa waa nasiibkii nin la dhihi karaa ma jiro maanta aan cadday karno hebel baa helaa nin dhihi karaa lama jiro nin walba waa nasiibkii waa lotery oo kale marka laakiin fikradda iyo hindisaha aad wadid oo aad doonayso inaad wax ka bedesho ama aad ku darto ayaa muhiim ah nin walba in fikraddiisa la dhageysto debayd la galo la fiiriyo sida uu hadlay ninkaas hamigiisa wuxuu soo kordhi doono waxaasoo dhan kulli aad iyo aad wax loo baahan yahay wax debayd galaa wey markaan intaas ka dhaafo uga baxo waxaan leeyahay mudane injineer Cali Jaamac soo dhawow magaalada aan Columbus ku soo dhawow dadkan caawin ku soo dhaweeyey ee rag iyo dumarba leh ee dhalinyaro leh oo bulshada qaybaheeda kala gidisan ku soo dhawow anigana waa ku soo dhaweynaya waxaana kugula dardaarmayaa ama aan kuu rajaynayaa guul inaad heshid ilaa caawa adaan hortaagane guul inaad heshid ayaan kuu rajaynayaa hana isdhihin in aad kufto ceeb ma aha laakiin inaad ka ciwaysaa ceebe marka waxaan leeyahay dhiciddu ceeb ma aha laakiin waxaa daran inaad istiraado qalbi jab weligaa qalbi jabin dhallinyaraa tahay maanta haddii aad heshidna alxamdulilah haddii kalentana weligaa u taagnaw marka waxaan leeyahay go'aanka aad gaartay waa mid muhiim ah waa mid aad aad iyo aad aad ka fiirsatay waan ku garab taaganahay ku soo dhawow mar labaad hadalkana waa layga dambeynaya ama waa layga horeeyay inkastoo xoogaa yar oo colana galo baabuurtay meel dhigta la waayay ka dhacday mataqaana garab rarata aan noqonay waan ku soo dhaweynayaa hadalkana waxaan ku leeyahay in aan badiyo ma aha oo soo dhaweynta ayaa muhiim ah muhiim hadal waxaa la yiri ood qaadid iyo jiidid waa soo gurigeynti muhiim waxa ay soo dhaweynta iyo qalbiga furan ahlan wasaalan ku soo dhawow waana mahadsanta injineer Cali waa soo dhaweynayaa aad baan u soo dhaweynayaa meeshaad caawa musharaxa u tahay waa magaaladii saddexaad xambar barkay tahay kow hargeysa ay laba tahay kismaayo waa saddex qaranka saas ayuu u dhisnaa nidaamkiisa mid adigaan ku leeyahay midna waxa weeye mid halkan taagan waxa weeye mid adaan ku leeyahayo aniga oo wasaaradda howlaha guud u shaqeeya oo ay tahay sanadkii ugu dambeeyey
oo qof Soomaali ah si xurnimo ah loo doorto oo aan markaas military ahayn ayaan xisbi furay. Dadka markaa way la yaabayeen. War wiil yar oo ka yimid Xamar oo aan xoolo haysan oo xisbi haddana meeshaan ka furay muxuu u jeedaa? أنا واحد يري واحد كله هدان وايو تذكر لي سحر يا نو يري يا وي سحر سعن عضو هلا وتاسوع ورجلا قف كعضيرو هلا وحول بو أمر يا واحد وي وحول برا ومر وي وحق قول الدردار ما يا ومدة سوماليا ما أنت سايتها هي وادار كيسا قبيالت لباتو عدو isu biirsaday ayaa batay waxa soo dhan yaa ku nabad ay ku niyi jibiri danti aad lahayd oo aa inaad isu sharaxdo madaxnimada Jubaland aad baan kuuga halkaas aad leedahay aad baan kuuga amaanaya waa inaad fiican tahay in isbeddel uu dhaco oo wax la beddelo oo qofba maalin meesha tago way fiican tahay. Kaligaana ma aha rag badan baa Jubaland u ah musharax. Waxaasaa kaala ballamaya ninka keliya oo midnimada ka hadla inaad noqotid. Taasi waxay kaa anfacaysaa dadka. Dad badan ayaan maanta qabiil ku dhegganayn oo inuusan waxba taraynin ogaaday oo fiirinaya qof keliyadiisa iyo moraalka uu dalka u leeyahay fiirinaya ayaa jira. Marka inaadan arrinkaas midnimada Soomaaliyeed aad ku dagaalantid insha allah ilaahay idinkiis anoo sideeti jirana waa ka ducayna waana kugu dacayna ninka hela inaad noqotid. Waxaa kale oo jira hadal aan halkan inaan ka dhaha aan jeclahay taas waa intaa Injineer Cali. Waxa weeye ummad Soomaali oo isu timid baan nahay. Hadalkaa waa igu weeyahay ummadda Soomaaliyeed meesha ay marayso waad aragteen. Xukuumaddii waa socon laadahay waxayna la socon laadahay qabyaalad iyo dan gooni ah oo u qafleya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo Columbus joogta haddaa tihiin waa soo koobaya insha allah. Ummadda Soomaaliyeed oo Columbus joogta haddaa tihiin war isku duuma war dadka Soomaaliyeed u hiiliya. Dhibaatada dhacaysa haddaadan u midoobin oo aadan dhammaantiin u midoobin khasaare ayaa lagu dambaynayaa. Haddaba khasaarada way taallaa muxuu ahaaye magaaladaas niman wiilkiisa la dilmalay anagu laba wiilba halkan layga dilay oo halkan lagu dilay. Waxaa weeye arrimaha waxaa loo la'yahay qof Soomaali oo halkan ku dhintay oo lagu dilay raadkiisii waxa loo laayay mid laba'aan mid bilaan. Haddaad Columbus ay midnimo aadan helin khasaare weyn baa la galayaa. Intaasaa hadalka kaga baxayaa. Hareeraha Columbus iyo hoheegadka u dhow hareeraha Columbus iyo hoheegadka u dhow markuu soo gaadhay hadalkaagii oo la hubo hagar maay galine oo baydiya hariyeen uba hal soo ciyo iba aqba horta hada suuran uma hal soo ciyo iba aqba horta hada suuran ha qablaan baa maahantaada loo hayaa
علي علي جاها معها هو شاد وهردنتاي علي علي جاها معها هو شاد وهردنتاي هو ري الله يهله شاد تهجنت هندو حتى هاي علو هاو الكرلا هاي غان تعلين تيسي هبه ينحل دهفه ووالدين تيكو هاو شوف ديها كيري هاوين بان كهفي لهي ناهوري وقدال هاوين بان ورقاسيقي هذا اليقان النفتي سهورة همي لذي سيوانا هاكي هاكا هاك سياي وفوتك وهي بيهي هاو شيسوا هادو ذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ilaahay ma hadlay halkaan soo laay keenay dhamaanteen inta ka dib waxaan hadda gaarka iskaaga gabdhaha oo aan isleeyahay shaqada ugu badan ayaga qabtay si gaar ah ugu mahadcelinayna gabdhaha odayaasha ragga ninka leeyahay Cabdi Aadan iyo Daahir iyo iyagana waxaan leeyahay wax badan inay qabteen baan iyagana ogahay si gaar ah ayaan ayaga ugu mahadcelinayna ilaahay imo inta hadda ka gudbo Gorma ini kubu terbesar. Bulshon. Okay. Ayah kau. Entah sekali, wujud ni lah akhir ni kau risatri. Hal badan nahan membulshon. Ujud itu wahai Ali Jama, Solo, Ohio, Solo, Columbus, Solo, Hadulah kubu terbesar ausat. تاس أدار أنت أقول بو وحان سلاي هانو ماشى هدا علي وقطر تما هاي قط كي من بان هاي حب بدل نوا كهيا وانا دقنا حان سلاي رب بدل نوا فرت السرقان اسمع يسلم جو من بان ماشى يقوم بو عبد الرحمن جاء بحكم إذا نكاس تمجلع بحكم إذا فرع هدا حان سلاي رب بدل نوا فرت السرقان اسمع يسلم جو من بان ماشى عاو فرديا waxaan isleeyahay dul aad iyo aad u qiimo badan weeye meesha waxaan isleeyahay meel qabiil laba dhig karo 19 qabiil baad degan meesha la yahay Ismaayil 19 qabiil baad degan sida darteed ninkii jooga hadda iyo midkii iimaan doonaba waxaan kula talinaynaa midnimo sida uu Nurgaab u sheegay cadaalad kama soo harto xukunku Cali haddii Ilaahay uu qadiro oo aad meesha tagto waxaan kugu dardaarmayna cadaalad inta hadaan ka gudbo hadalka xurkiisa iyo quruxdiisa ragayga horeeyay yiri Cali waxaan u maleynayaa Kismaayi aageed aad ka soo shaqeysay waa aaminsanahay inkastoo aan aniga adiga hore isu aqoon laakiin dhagta waan hayaa Kismaayo iyo magaalada Jilib la yiraahdo waxay isu jiraan 120 km laamiga u dhaxeeyo Kismaayo iyo Jilib waxaa la dhisay 64 waxaa dhisay Kabari Jarbala oo Strabag miraada dhisay Soomaalida meesha ka shaqeynaysay waxaan u maleynayaa caawo wax ka nool weeyeliin dhulku inta carabtu u leeyahay laba laabkeedo macdanaha ku jirta beeraha ku jira meesha la yiraahdo Buule buundada ku taala waxaa dhisay Kambani Holandaysa anaa la shaqeynahay 80 iyo labadii baa la dhisay Allah uu naxariistay Kismaayo gubernatore waxa ka ah markaas shir suudan la yiraahdo waxaan ku leeyahay Caliyo hadii Ilaahay ku guuleeyo waa dhul barwaaqo ah laakiin muhiimku waxa hadalkii dardaarankooda Nurgaab cadaalad
runtii war badan meesha looga baahna waxaan kula dardaarmaynaa Cali Jaamo kulay qofkii xilkaan kala u soo tartamay qof geesi ah wali ma xaaladda hadal ugu jiro Soomaaliya ka warqabno qofkii yiri maamul baan qabanaya runtii waa qof geesi ah marka geesinimadiisa Alla ku guuriyay leenahay waan kugu ducaynaynaa laakiin waxa ogaataa marka wax raadinaysid ha iyo meel la sii qaataa haddii ha ku soo baxdo alxamdulillah waxa raadinaysay haddii ma ku soo baxdo disappointment noqonaysa ku qancaysaa laakiin haddii ha kaliya qaadato dadu ma qanci doontid ma fiicno markasa cali marka waxaan ku leenahay ma sii qaado afar waxyaaloodna ilaali number 1 ilaahay isku xir qofkii ilaahay ku xirma waxba dhibaato ma qabsad daaimka hadaad ku xirato daacadna noqoto dad wadna yeelato deeqsina noqoto qofku nacay ma insha Allah waxaan ku leenahay qofka mas'uulka haduu san daacadahay ma maguulaysa waxa maanta wadankay iska dawareejinaa haduu san daacadahay ma maguulaysa haduu san dulqaad lahayn patience ama dulqaadku waa wax ilaahay subxaanahu ta'aala dad yar ku siiyay waa ogtiin quraanka inta meelo kaga soo aroortay sabirka iyo dulqaadka waayo nolosha oo dhan dulqaad baa u baahan mas'uul markaa taana kama sii daran qofku caaya arkaysa mid ku amaana arkaysa mid ku dhiba arkaysa mid ku qiyaana arkaysa waxa kaga gudbi kara inaad dulqaad doonto deeqsi hadaadan ahayna dii waa laga soo qeylinaya marka deeqsinimada ogow hadii Ilaahay maamulkaas ku dhiibo waxaan ku leenahay siyaalkan lagu soo dhaweeyay waa magaaladaadii ku soo dhawoow waa dadkaagii waa ku jecelnahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii xayr kuu tahay Allaah kuu guuleeyo haddii shar kuu tahay Allaah kaa qabto intaasaan kugu ducaynaynaa Ilaahayna xaq ha ku waafajiyo salaam kadib anigu nin reer Jubbaland ahay dad badan ayaa kulay waxay arkeen anigoo Jubbaland aad uga hadlaayo oo in badan ka hadlaayo duu dagaal ka dhaco iyo haday mataqaana nimca ay gaartaba ka hadlaayo waxaan uga hadlayay in waxay ahayday Jubbaland waa naqaan anigu deegaanka aad aan u aqaana baal afkeedan ku dhashay ninkii hadda heesiisa waxa ugu jirtay faafaxdoon ceelka daaran geel ka waraabiyay handaraaf meel la dhaho oo hadda magacyo kale loo baxshayna sidaa camal saako afkeedu waa sidaa camal dalku aad baan u garanayaa Jubbaland aan u baahanahay marku waate Jubbaland aan u baahanahay waxaa weeyaane Jubbaland la wada leeyahay hadda waxaa inoo muuqda raalliga ahaade Jubbaland meel kale ku magacaawan markii la google garay waxba soo baxayo reality inaan ka hadalnay u baahan tahay daanan xaqiiqda laga hadlin waxba khaldan Jubbaland maanta aanu hayno hal magac baa ka soo dhacbaxay wax Soomaali dhan ay wada leedahay ee la wada leeyahay ee qurux badan ma aragno taana waxay keenaysaa raadka ayagii inaan ku laabano meesha inuu dib dambe ka dhaco de inaga badan noogu ma jirto dalkana hadaan u naxayno wax dan noo ah waxaa weeyaan hata ninka joogo inaan dhaano war dhibaatadan dadkan way soo wada mareen meeshan waxay aan jirtay golo bah la galeena bal wax un sidee laakiin hadda waxaan aragnaa hiddidiilada ayadaana waxaan wada gaari karnaa wada jir waxaa jirtay maamaaba waxay dhahaysaa hadda hees bay u beddeleen baa lahaayeen gacantaadu hadday candha kaa marayso in masaar aad qaadood markiiba aad goyso maanku aqbali maayo middood indhahaadu hadday wax mudaan tan kala u maleeshe ma kala maalmi karaan dee soomaalidu kala ma maarano innaga u dhan kala ma maarano dadkunu wanaagiisu iyo sharafkiisu wuxuu ku jiraa cadaalad cadaaladda ayadaanu hadday u noqoto midda hadda annagu aanu naqaano xeendaabkeeda uu yahay qabyaalad dee cadaaladda ma soconayso cadaaladdu waxay ku fiican tahay ninka baantuuga ah iyo kan baanjuunka ah iyo kan alxamdulilah reer gu'aalaha ama reebeer xaariga sidayda camal ah iyo ninka daar ceelka daar ku dhashay in xaquuqdoodu iyo kan afmadow ku dhashay in xaquuqdoodu ay sinaato laakiin haddaysan sinaanin waxa dhalanaya waxaa weeyaan raadadkeedii odayaashan waxaan rabaa hal inaan dhaho anagu nin dhalinyaraanahay xaqiiqdii dee soomaalidu soo wada carateen baan ka mid ahaa laakiin odayaashu dhaxalna ma haysiinin runta haddii la sheego wax dhaxal ah oo aad inoo reebteen dal ha ahaado ma jirto waxaa nala barayna waxaa weeyaane adaa buurun adaa reerkaada kan u yahay adaa wax kan xukumi karo adaa wax kan leh halkaas ay baasho ay ku baadeen dhaxalka marka waxaa laga doonayaa waxaa weeyaan
hambo odayaashu waxa weeyaan maamaba waxay dhaysaa dhalka dhabta ama dhaqaale ama gurna awooga adeerka aba aad ka dhaxashay dhalka dhabta waa dhulkaaga hooyo dhal aad noo reebteen miya jiraale haade mid dhulkii hooyo maanta waan waragnaa meel uu kala jeedinta geesi uu kala leeyahay waan wognahay halka maanta dhulka hooyo uu joogo waan wognahay laakiin anigu musharaxu hal baan dheelaa musharaxu hoggaan dhaqankiisu uu daacad yahay iyo ummaddiisu wato labeentiisana shacab hididiili leh uu yahay ma dhaca hoggaankaasaga hoggaan beyskiisu cadaalad uu yahay ummaddana raalli ay ka tahay codka shacabkana ku shaqeeyo hoggaankaas siduu ku dhaca waa adag tahay waxaad mithaal kaga qaadan kartaan Erdogan shacabkiisa waana daacad qofku hadduu sidaa noqdo wax kastoo lagu sameeyo waa adag tahay inuu dhaco laakiin hadday noqoto xeendaabkii aanu garan jirnay ee dalka iyaga burburiyey ee hamba aanan lahayn ee wax alle wixii la arkay siday cayaxay camal dee waxay noqonaysaa Jubbaland waxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale waa meel Soomaalida dhan ay wada idishaa gobol goboleedahan kale markaad fiiriso dee waa yar tahay wax Jubbaland ma la heli karo diversity-ga isaga ama wadajirka isaga ah hadii laga faa'iideysto dee waxay noqonaysaa mid inaga dhan dhaxal noo reeb waa maansan tahay mid dhaxal dhan inaga inoo reeb marka walaalayaal Jubbaland aan u baahanahay marka waa taa shariicada ku soo dhawow kolba soo hayo ku soo dhawow soo dhawaynta ka bacdi waxaan malaynayaa maamulada waxaa la yiraahdaa shan gobol baa loo magacaabaa baa la yiraahdaa Soomaaliya loo qaybiyey shantaa gobol gobol la wada degan yahay Jubbaland-ka Puntland ayaa degan kaligeeda Soomaaliya lama degana Shabeellaha dhexe iyo Shabeellaha Hiiraan waa la kala degan yahay nin kasta oo ku nool Hargeysa iyo ku nool Kilirka Sharaab iyo ku nool Hiiraan iyo kan soo jeedo oo yara Jubbaland askar waa dhexdhexaad weeye sidaas u tahay waa dhaqanka mudshayaal kale weeye waxaan leenahay marka waayo weeyso kan badan oo shirka xawal yaraya gaalay wanaad horay wanaad dalbaysid Columbus caawa waxay taageertay oo shirka ku aqbashay Cali baan aqbashay macnaheedu waxay tahay waa sida aad u soo dhiirantay aad u tiri waxaan kan qorayaa maamulkaas mas-uuliyadda qaaday halkaas waxaa la yiraahdaa Soomaaliya adduunku dhan baa u soo jeedaa yiraahda gobolka saddex meelood marka meel laga dhigo Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan waa Jubbaland saddex buuri baa mara waxaa laga helaa baa la yiri hal nin ah oo geel iyo lo iyo ari isku haysta iyo beer Jubbaland laga helaa baa saddexaas afartaas oo kulantay Jubbaland laga helaa umuddaas intaa tirada leeg oo Soomaalida kii joogay iyo kii ka tagaaba waxaa la rabaa cadaalad iyo midnimo iyo midnimo inuu shaqeeyo waxaan ku arkay clip waxaan ku arkay baarka TV-ga saddex shay oo aan adduunka meel ka qorta laga Soomaaliya ku rataan islaanimada iyo gaalnimada Soomaaliya iyo ka bilaaban ka baan cadaanka iyo madowga Soomaaliya ka bilaawda labada badood aan istaabana Soomaaliya ku talaabaan waa buugta ila ku qaraa ka dhawaynaa ardada ay noo qoray islaamka anaga oo ka bilaawday dal madow oo Itoobiya keya wax uu la leeyahay adaan ku ka bilaawda adaan ku ka bilaawda iyo Jabuuti halkaas adaan ka madow wax bartagnaa gaalada iyo suurada waxaan bartagnaa anaga keya Itoobiya labada wuxuu qodob oo sidda ka badda aad iyo madowda waxa ku taala bariga ku taala isbarka tabiyaas sharci sana waa waxa kitab waxa jeer is tabari ku tabari waxa loo qay saarto waa sadex shay weey dadka binaad ku weey gelin binaad ka ilaahay weey kin waa ka duwan hadara nimba nimba abti iyo sidii abti wuxuu leeyahay qaraabo
هذا قبيل بانو سويسن دات كي نوع عاسها وذيو كرمي شبكو يوكرم شبكو رسي يدال وحان كو تاغرينا كو يسلوينا عدالتا هي سنانتا هي بدوضع إنا تكشق يسون كولومبس وحواية مقالو اي تقينه صومالي لو قياسه صدن إلى أفرتن كن أوقف وحال لو قياسه إنا يهين داد هايستا بسنس لقالك للدول داد أقوي هنينة dad maxaan ku dhahay wax garada odayaal shacab kala duwan marka ee waxaan ku leeyahay hambalyo in ay maanta Columbus codkeeda caawa haysatid waxaan u maleynayaa wax badan aan la dhahay laba daqaal isiyay laakiin insha Allah bi idnillah waxaan taabanayaa laba qodob ama hal qodob oo muhiim ah ee Soomaaliya qofka xaaladiisa waa la socdaa ee ma ka hadlayno ku dheeraaneyno laakiin waxaan jeclaan lahaa إن أبغى قبتي وأنا كقول تردار ميا أرمه سكيورتيا سكيورتي هو حواية وشيء مهم أه وقالي أه سيدوك لو حنا كقول تردار مينا أبغى قبتي أرمه شرع بجنتة هرا الله تعالى قدر كاس شرع بجنت ومهم ما شقين كرتيد عف ما أبغى كم قبل كرتيد سكيورتي أبغى كم قبل كرتيد هدي هذا كهر مرن كل جود إنا بجسد شرع بجنتة أما قابكي لوصمين لها شقلاس لوفين لها markii aad iyo aad iska dibay waxa maansa waxa kala dhan ila maaragtay dhameystirtid ee waxaan xusuusaa waxa aan ka joogay aan la shaqeynay WHO ee waxaan gaarsiin jirnay dawooyinka aad baan u farxay magaalooyinkaas markaan magacooda maqlay waxaan ka mid ahaa Afmado iyo Qoqaano Qoqaano ay ka mid ahayd marka hoon afriga haydii ka dalka tagtay haydii ka dambeysay ee international dahay waxaan ka executive director marka security ma fiicnaa waqtiga meeshaas marka waxaan rabaa insha Allah biinillaah number 1 ina security iyo arimaha sharciga ina wax ka bedeshin sidoo kale soo dhigo Columbus waa magaaladaadii magacaygu waa Dahab Cabdow Maxamed ahna waxaan u taagan gudoomiyaha ku xigeenka beesha geeladle Jubaland bal ka wada hadlaynaa maadaama adama hawsha Jubaland ay soo gashay anigana inaan oraahdeeda ka geysto ama aan ka hadlo ana aan soo dhaweeyo madaxweynaheena sharafta leh Cali Jaamac Xuseen waxaan ku leeyahay Cali Jaamac Xuseen ku soo dhawow meel walba lagaaga durbaantumayaa waxaan ku leenahay aniga waxaan xambaarsanahay dhanbaal weyn oo ka timid dadka deega een saako beesha aan ka dhashayna beeshayda waa geeladle aad bin u farxsan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha musharaxa injineerka aad baan u farxsanahay aan meesha aan ka soo jeedo beesha aan ka soo jeedo geeladle run ahaanta hadaan idin sharxo waa aad garan kartaan reer maxamed Jubaland waa dad aad iyo aad qoomiyad aad u badan ona degta saako salagle bar dheere ila iyo maxay ahaydo ii shaqad kismaayo hase ahaatee aad iyo aad looga eexday waxa ku leeyahay madaxweyne on ku soo hor istaagay maanta in aad dadka sintid oo cadaalad aad ka shaqaysid cadaalad aad ka shaqaysid sababtoo ah dad badan ba ku dulman kismaayo aad baan oga xunnahay waxa weeye adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hawsha kulli tabal gudban doono ama maxay lagu dhiibi doono in aad sidii daacadnimo uga soo baxdid waxa hadda halkaan laga hadlay dadka ay in badan muxuu ku celcelinayeen horumarka iyo cadaaladda waxa muxuu ahaa in kaaga fadhina maadaama aan noqotay musharax u sharaxan xilka madaxtinimo ee Jubaland in aad u cadaalad fasho oo aad cadaaladeeda muxuu ahay iyo agaasinkeeda yeelato insha Allah in magaalada Kismaayo markii la yiraahdo caasimadda Jubaland waa magaalada kaliya shaqsiga haduu yiraahdo anigu waxaan ahay reer Kismaayo aanan la soo saari karin qabiilka uu yahay lama garan karo markaan idhaahdo aniga ani reer Kismaayo anahay markaan idhaahdo reer Kismaayo anahay qofka wuxuu raadiyaa halka aan ka sii ahay
اسلام مركي با مخنو اهي هوراي كما سو ساري كرو سيده او شيغي ولالكا نغا مخنو اهي مدوبه ان قبايلده كو نول لوقاد اهان iyo muqaal ahaan waxyaabaha dadka la isku soo saaro waa lahjada waxa weeyaan waa Jubaland inteeda badan waa isku looda luqad isku dhow yihiin marka lama kala garan karo een luqad ahaan iyo magac xal yiraahdaa een as rasuul wasaaraha muxuu aamantu yimid magac hore ee Ismaayil lahayd uu bedelay wuxuu la baxay Kaafiso ee taasoo ah een inay tahay meel wax walba oo looga baahna dalka Soomaaliya in laga helo een waxa ka garan karnaa oo aan u baahanahay marka in isku xir aan noo sameeyso dawladda federaalka iyo deegaanka muxuu aha as Jubaland ma ahin qaran gooni u taagan balse maadaama aan ku xiranahay ninka kaliya muxuu aha sameyn kara inaad tahayna waa filaya een maadaama la dib taagan wax yar aan ku darsado oo raali ah een dowladda federaalka waxa ay raadinaysaa waxa weeyaan qaran dhameystiran maadaama ay qaran dhameystiran ay raadinayso waxaan ka garan karnaa madaxweynayaashii maamul goboleedada loo sameeyay ee sida waare oo kaleeto een in oo muxuu ahaay markii uu ku xirmay dowladdiisa ee isku xiriyo connection ay sameystay buuqi iyo baro muxuu ahaay dhibaatooyinka ka jirta Hirshabeelle inay meesha ku hanqatay waa tahay runtii iyo gunaanadka iyo wixii la sugu yeebay caawo wax badan baad soo daahdeen oo canaad fadhideen oo aan ku daa maartaalka ku dheereeyna way ka raali gelinaynaa kun iyo koob jeer anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyasha waxaan idin kaga mahadcelinayaa waqtigii dheeraa kun iyo koob jeer baan idin kaga mahadcelinayaa waxaan mar labaad idin kaga mahadcelinayaa sidoo quruxda badan ee u soo caamirteen u soo labisateen u soo baxdeen waqtigiin inaad u soo horteen waa idin kaga mahadcelinayaa waxaad caawin wada sugeyseen waa inuu nu soo hor istaago injineer Cali isla markaasina uu noo soo jeediyo fikirkiisa iyo hamiga uu rabo inuu Jubaland ku hogaamiyo waana ka bago doontaan haddaba injineer Cali waa qof nuceeya muxuu yahay ma nin iska soo orday oo hadda yimidba ma nin Soomaaliya waxa ka jira wax koogba ma nin soo shaqeeyeyba mise waa nin bilaa khibrado oo raba hadda inuu nagu barbarto waa inaan kala ogaanaa cali intaasi ma ahan cali wuxuu ka mid ahaa ciidamadii qalabka sida ee soomaaliya wuxuu soo noqday military laga yaabaa dad badan markii arkaan sawirka aniga laftigaygu markaan taariikhdiisa fiirshay iyo sawirkiisa isu keeni waayeen aad iyo aad bubaatu kala fogyihiin laakiin waa nin military ah oo ciidanka iyo dalka usoo shaqeeyey waa nin uu muddo dheer ka soo shaqeynayay arrimaha bulshada wuxuu iskuulo badan ka furay gobolka gedo magaalooyin badan oo ka mid ah waa nin dhinaca waxbarashada wax fara badan oo la taaban karo Jubaland ka qabtay meelaha uu ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ah waddanka UK ama Britain waxaa ka mid ah Denmark iyo Soomaaliya oo meelo badan iyo xilal badan ay ka soo qabtay waxaan rabaa markaan inaan u yeero Daahir Cali Cumar Daahirna oo ka mid ah guddigii qabanqaabada isla markaasina soo yeeri doono isoo yeeri doono soo dhaweyn doona madaxweynaha Daahir ku soo dhawow Daahir laftigiisa waa dhaweyneen waxaa ka mid ah sharaxiintii u tartamay xildhibaanada gobolkaani oo ahaayo Daahir Sarruuf asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer Columbus waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlahaya magacii guddiga soo abaabulay hawshan inaan halkaas u istaago oo idiin mahadceliyo inta aan halkaas aadin sheeko aan mar walba sheega baa jirta waxaan joogi jiray magaaladan oon masaajid laga aqoon oon dugsi qur-aan laga aqoon oon gabar madaxa waxu saaran yihiin laga aqoon oo ilaahay hawsheeda ogyahay waxaan marka u mahadcelinayaa ilaahay naga daba keenay luuqaddii iyo dadkii iyo diintii asagoo wada meesha nagu keenay nagu barwaaqeeyey yaanu mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa ogaadayaashii iyo waqaashii iyo community leaderski iyo culimmadii iyo gabdhihii baa soo dhaweyntii galay markaan wax soo dhaweynaynaa Cali dadkii hawlaha kasoo shaqeeyey magacooda ma wada garan karo inaan qaar ka taga mar laba qaar ka sheego qof walba oo hawsha kasoo shaqeeyey aad baan ugu mahadcelinaynaa oo guddigaas ka mid ahaa haddana waxaan u yeerayaa injineer Cali inuu halkan ku soo dhawaado reer Columbus
أريكم فني على سود وين ما يسأ استقطاب أريكم أصلاً يا خوفاً أو سيدنا سود وين على خديالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغاسك وغاس محمد وغاس حرسي وغاس محمد قرددة سلطان مذا ملاقيدة اسم مذا كله أقول يهندة قناع ستادة سياسيين تا ويأرقين تا قبلها هويوينكا مروينكا معكستا او ادمشان كتمادن يمسب كسوات كفر ديدانبا حكتي قدوميها جاليدا حسن ديري قدوميها قبان قابضا حفلدن داهر علي الدوح كسو غيب قلياشا حفلدن قروح البدن ينقبان قابياشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرفوا ان بقيت هاي inaan ka soo qayb galo xafladdan runtii qiimaha badan oo reer Columbus igu soo dhaweynayaan reer Columbus waa mudan yihiin loo mahadceliyo maxaa yeelay waxay taariikhdu sheegaysaa qofkii isu taaga danta guud ee Soomaaliya in uu ku qasban yahay inuu Columbus ahaa yimaado ومزيو هاي إلا وعلوم هذا هي فنانين تا هي حريريها إصحافضة غيرها اللي هادين دتك أن سلام عليكم جيران السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد ولا ليال ريا كولومبوس رنتي اللهم هاد علي ومدينهين وطن شيغي أنكلهم هاد علنا يا دلكن يا دتكن رير مريكن ee nagu soo dhaweeyay dalkan aan ku noolnahay oo nasiiyay fursadan Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan noqono kuwa ka faa'iideysta waxaan ahay wiilkiini Soomaaliya ayaan Soomaali baan ahay wadi ogtihiin dadka halkan fadhiya majority god waa reeso waa Jubaland dadka loo Soomaaliyeen waa weheliyaan adinkaan idinka imid waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado qof reeju ballaana khayr iyo wanaag u haysto inaanan ka nusqaaminayn inaan wax ugu daramo iyo haddana meesha ku soo baxo waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado Jubaland waa meel Soomaalida oo dhan degan tahay maamul dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiin oo Jubaland oo loo dhan yahay inaan dhiso waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado dadka la ilaaway ee baantuuga iyo jareer weynaha ee meesha webiga xuduudda Soomaaliya ka soo galo ilaa webiga meesha uga dara badda degan ee beeraleyda ah ee tuulooyinka jooga in adeega bulshada aan meeshooda ugu geeyo iyo cadaaladdaba waxaan isweydiiyaa labada gabdhood oo barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed ee ama Kismaayo degan ama Garbahaarey degan ee dariska ah ee guryaha ay ku jiraan ay bacda tahay balaastiga goosha ay ku seexdaan ay ciidda tahay oo carruurtoodu iskool haysan oo haddii umulaan oo dhaqtar u baahdaan aan heli karin oo ay suurowdo inay meesha dhiigbax ugu dhintaan mid ka mid ah isbeddelka anuu aan wada kuma faraxsana maxay isweydiiyaa maxay luus garaynaysaa gabadha maxay u diidan tahay isbeddelka maxaa ka dhiman maxay hadda ilaashanaysaa caafimaad ma haysato waxbarasho ma haysato ayda ciyaalkeeda nolol kale ma haysato amni ma haysato guri ma leh gogol ma haysato maxay isbeddelka aan wada maxay uga baqaysaa
ما هي وايسة هذه إيش بدل يماد؟ يس حبيبي وايسة حبيبي وايسة وحي وايسة دقني تجي إذا شرفت هذا ينفت هذا عبسة عسية قبتها إن لا كوف صدى أمل الديله والله بدأ رماد أهرتي هذه إيش بدل أن قبيل كيدو مدح كأهين هرمود كأهين ويماد عبسة عسية قبتها وحلا أبو ريوي محايا لي ولي ما مقال عدا يسو تاكتي دانتا يهو قانك مامولك جوبلان محو يقان يمحو قبان كرامين ما مقال يو يهي يهي يسحقا بي مقش وحان رابا لغب الله واني يوحي كدن بي هدي إلهي يراهدو رير جوبلان محو يقانا إيه محو قوان كرائن لغو قيمي شو بلان وميال دات كورن سومالي دات سومالي ودن ودقين يهين أرين تامار بضان وعلا شيئي شو بلان بان كود الشي حكو برتي كسو شقيي دات كأقو أقوان تأق بان كجرة تاريخ ده جبلان وحي ردان كل نقضه تدك جبلان وادد نبضيت عادة سيلين يدقن كاس دريس وناك يسكاشي ولا رتنما يوحي سقورت سيدا سادقن وها رسوس كجبلان اي حيثته ولغا شكي جبلان وماشا ويبيغ اللوية توانك بلوت انقورين اوكيال ويبيغ جبلوية توانك بلوت سند كيبيو كما رمضان جبلان وحا اقارا وايسان مامل قبلية ذاك اللوة ذاقين حدود اي كنو ليهين بقول مليون وحكا بضان ودرس لا جبلان وحيابها ايسان لوة ذاقين مامل قبلية ذاك اللوة وحاوي دول بيرات لقياسي ان كنت المليون وحكا بضان اي وحساوسار كو دكنو لانكران سيدا أي ستاتيسيك هذا اللي سمينا اللي شيء أي هرتين اللي جه هاللي شو بلان وماشي الله داري حلقي الدولة ده بقول كي بتضبط ورشة هاد ذلك واحد قبل إن أيضا إن أيضا إن اللي قدس شدي بريسك أكو تعلي تي سنكرت أكو تعلي تي كلون كأكو تعلي يهلبك تي عاج أكو تعلي بقول كيف تضبط واحد قبل أن ورشدها دلها جوب اللام باكو يال استراتيجية ده يقول لي هذا حصار كدرت وحاس أو يقعد دوين تها مع مول قبل يده يدلك أنتي سكلة نسيب درها واحد عادت كبركة عياش الصومال اللي على بقول كيف كنتم ورشد جوب اللام كنتم بقول كيف ورشد جوب اللام أما كوا حدودك قد بها هذان ودولها درس كامنجليد أضنتي أما كوا بركة عياش اللي هو يقان الصومالية deegaan ku doona ahaade dul degan ha noqdaan barakacayaasha Soomaaliyeed wad ugtiin hoogal baa u tiin waxa ay cunaan ma haystaan barasho ma haystaan guri ma haystaan gogol ma haystaan magac wanaagsan ma haystaan كاركت السنيش باكو صعدة قيمة كمال الصومالي ذا الحداد مقالك أن كل النهي أمد الصومالي دير هي جبل لان نهي ما أهمد وناكس هاي اللي بارك عيال بانا دادكر هي جبل لان بقولك بكونت ما بارك عيال وي ودوكتين صومالي فدرال سيستم بيقاضاتي ما أمولك هذا النور لسمحو جراء الموسيديس سنوح كدو حبو نواقبت حبو قبت وحقبت وحاكم إذا إنا نهاي مشرح أتاقن جبلان حلقان سكالتون جبلان ليادون نوسمي تضوصانو وطاقير عالمي يمد سوماريات بأن هاي سنادان هي جبلان نهاي بقول كي وصدن مردم وحان أبهانين وحقو نواقبت أمني قحول لغا مقابان أرهبي بلشد أحول لغا مقابان دغاله يكابياش دغاله أحول لغا مقابان
dib u heshiisiinta waxba lagama qaban iyo daris wanaagii sababtu maxay tahay sababta waa qaananiga sababta waxa weeye waxaan is ogolayn oo aan kalsooni ay ku wada shaqeeyaan helin maamulka iyo shacabka reer Jubbaland qiimaha hoggaamiyuhu wuxuu ku xiran yahay ogolaashaha iyo mandate-ka ay shacabkiisu siiyaan hadii taa la waayo wax badan ma qaban karo hoggaamiyuhu si dad is ogol oo isku hadaf ah oo Jubbaland oo wada guuleysato hadafkaas uu ka dhab yahay loo helo waxaan u baahanahay isbeddel waxaan u baahanahay isbeddel inaan helo mushkiladeena hadaan reer Jubbaland nahay waa khilaaf iyo kala aragti wanaasho iyo kala shaki xalkeeduna waa dib u heshiisiin hadaan xilka ku guuleysto reer Jubbaland waxaan doonayaa inaan dib u heshiisiin dhab ah u sameeyo waxaan doonayaa aan u baahanahay inaan tala gelino culumada siyaasiyiinta rudaha weenka iyo waxgaradka si looga kaaftoomo kala talisnimo waxaan u baahanahay inaan dowr siino aqoonyahanka reer Jubbaland si kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaado wax soo saar iyo ganacsiba waxaan u baahanahay inaan ku heshiino anaga reer Jubbaland sidii aramisheena iyo agoonteena iyo dadka kale ee tabarta yar daryeel buuxaan ugu heli lahayn waxaan u baahanahay in heshiis laga gaaro sidii amni ballaaran iyo amni buuxa anaga reer Jubbaland aan u heli lahayn iyo dariskeenaba waxyaabaha cajiibka ah ayaan rabaa inaad xasuusiyo waxaa ka mid ah marka amniga laga hadlayo Jubbaland ciidanka u dhisan 10,000 waa ka badan yahay 10,000 waa ka badan yihiin hay'adaha amniga ee Jubbaland ay dhisan. Buulo gudud oo 30 km gaartana Kismaayo ma dhaafi karaan. Sababtu waxa weeye heshiis ciidankan ba heshiis ahayn. Dadka reer Jubbaland heshiis kuma aha dhismaha ciidankaas. Qayb ka badan oo ka mid ah dadka reer Jubbaland waxay u arkaan inaysan qayb ka ahayn ciidanka Jubbaland. Haddaan ku guuleysto xilka waxaan idin ballan qaadayaa ciidan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland leeyihiin oo dadka reer Jubbaland ay iska wada dhaxarkaan inaan dhiso midka hadda noo dhisana inaan tayadiisa iyo tababarkiisa kor u qaado cadaaladda hadii Soomaalidu waa taataqaana halbeega cadaaladda Soomaalidu waxa weeye xilligan qofka xaqiisa soo dhacsan kara wey qofka qaylin kara oo waxba iga maqan dhihi kara wey saasna cadaaladu ma cadaaladu waxa weeye qof waliba xaq u leeyahay inuu helo ama ha sheegto ama ha raadsado ama ha ilowsanaado meesha uu joogo inuu xaqiisa ku helo cadaaladu han ballan qaadayaa inaan cadaalad sida uu Ilaahay doonayo inaan Jubbaland sameeyo hadii Ilaahay yiraahdo reer Jubbaland waxa ugu weyn oo mushkiladooda ah oo kala shakiga iyo kalsooni xumada waana sababta gabadha barakacayaasha hadda ay meesha deganaan u sheegay in aysan ugu kalsoonaan kalifays waxaan abuuri doonaa hadii Ilaahay yiraahdo aan meesha tago jawi iyo xaalad dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Jubbaland ay isku kalsoonaadaan wax ku wadaagaan tala wadaag iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo wadajir hormuud u sabab u noqdo waa idin mahadcelinayaa aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina waa idin kaga mahadcelinayaa guuleyst assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
I'm gonna shut it, you're out of here.